marka saahore iga bartaanba waxaan idin soo sheega macluumaadka qoseya immigration ka ama muxuu heeti siyaasada wadanka sidee loo codeeyaa xagee lagu codeeyaa madanta kugu jirta maxay tahay iskuulkee la aadaa lacagta sidee loo bixiyaa waxyaabaha soo kale ayaad iga barateen een online ka ayaan wax badan isku naqaanay muddo adiga hadda 7 sano I think muddo adiga intaas leeg ayaan iga dhageysanayseen marka su'aasha group 5 ka aad bay igu badatay qof walbana inaan dhaho kaligiis aan caawiye aad bay u adkaatay waxaan arkay oo kale in dadka ay la leeyahay kanu yiri kanay tiri oo hadallo aad u fara badan la isla dhexmaraayo oo aan la soo hubinin oo verification ku uu aad u yar yahay marka intii muddo ah aada la ii weydiinayay waxa la yiri Jamiilo adan kaaga baranay macluumaadka saxda ma noo sheegtid marka waxaan u qasday inaan shakhsiyan aan dadka isugu yeero oo aan ka bilaabo gurigeyga Ohio oo aan dadka ka soo qayb geliyo si aad u aragtaan waa maxay group 5 ka maxaa lagaaga baahan yahay qofkee gali kara yaa sameyn kara arrimahaas iyo waxyaabo la mid aan rabaa marka waxaan sameynayaa presentation yar in yar aan soo diyaariyay sidee u qoran yihiin sidee u sameysan yihiin kabacdina su'aalaha ah waxaad u timaadeen caawa inaan su'aalihiina aad qabtaan aad i weydiisaan taasoo ah waxaad uga soo qayb gashay meeshaan waana mahadsantihiin waa habeen qabow badan oo uu baraf magaalada ka jiro waqtigaana soo geliseen aad marka welcome course-ku wuxuu lahaa laba qaybood sala socotaanba wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay soo saartay sanadkan bilowgiisii qaybtiisa koowaad ayaa waxay ahayd in la isku aadiyo dadka qaxootiga muddada dheer ku jiray iyo dadka raba inay dadka sponsoraan ama ay u dacwoodaan oo kale qaybtiisa koowaad markaas ayaa la furay qaybtiisa labaadna waxaa la furay December bilowgeedii marka qaybtiisa labaad waxaa la yiraahdaa naming program taasoo macnaheedu uu yahay qofkaas rabto ayaa dooranaysa oo qof meel iska joogay laguma aadinayo oo qofka rabto ayaa u yeeranaysa een shuruudaha la iska rabo maxay yihiin shan qof ayaa dacwoon kartaa shanta qof waa inay wadanka sharci ku leeyihiin ay yihiin dad haysta ama wadanka dhalashadiisa oo citizen wadanka ka ah ama waa inay haystaan sharciga deganaanshaha oo loo yaqaan green card ka dad haysta waa inay yihiin shantaas qof ayaa dacwoon kartaa shanta qof markay u dacwoon karaan shanta qof waxay u dacwoon karaan shakhsigu waa hal qof ama haween ama nin ah ama qoys isla socdo ilaa 10 qof ah qoyska isla socdo waa maxay hooyo aabo iyo dad isdhalay oo hal qoys oo isla socdo ilaa 10 qof ah ayaa halkii application ba lagu soo qaadi karaa hal mar aad furaysaa waa maxuu ahay ta application card maraysaa kabacdi intaas ayaa lagu ogoliyaa hal mar inaad soo qaado kaba soo qaad sidii anaga ku nimid wadankan markaan qaxootiga imaaneyno Soomaalida u taqaana jacburiska aniga reer hebel qof hebel ha loo qaado reer hebelka kale qof hebel ha loo qaado taas lama ogol waa inaad hal u soo qaadaa oo qof aad keenaysaa haddana kabacdi qof kaleeto ayaad keenaysaa een qaxootiga ah marka qaxootiga ayaa loo aqoonsan yahay qaxootiga waxaa loo aqoonsan yahay qof ku nool wadanka dibadiisa aanu ku nooleyn America haddadan la joogo qaxooti ma aha because sababtoo ah dadka qaxootiga ah waa dad soo barakacay markuu qofku wadanka duu joogo ama uu sharci la'aan yahay oo kale qofkaasi waa qof immigrantee ama soo galooti marka ay Mareykanka waxay u sameeyeen kelimada kala duwan ayay ugu yeeraan marka qofku waa inuu qof qaxooti ah uu yahay kuna nool yahay wadan ka tirsan wadamada dadka Mareykanka uu ka keeni karo inuu ka degan yahay waay een qaxootiga waa inuu leeyahay warqadiisa qofku uu kaarka muxuu ahay mandate ka uu haysto mandate kuna waa inuu ka horeeyaa September 7-keedii 2023 ga kaar ka horeeyay oo la shaabadeeyay xilligaas waa in uu muxuu ahay to haysta hadii kaba soo qaad kaarku uu yahay mid la sameeyay October November qofkaas shuruudda hadda siday tahay way maxaa marka taas ma ahan wax boqolkiiba boqol sababtoo ah programkan waxaa iska lehay wadanka arrimaha dibadda oo loo yaqaan State Department-iga waana waxay ayaga soo bedeli karaan laakiin sida ay hadda maanta tahay waa in uu haystaa kaarkaas qaxootigaana uu ka horreeyay September 7-keedii ugu yaraa waa inuu jiraa 18 sano
هدي وسيدي توصل كي يهينا وإن ومحوهيت والد صعلا أو إلما كل جيس لما كيري دونو إن أنا حبدك واروح أكتير شروطها أن لو ديدين إنو ديبدجين لك اللي بسيه مرايكنكا ماركي للاي يكبسو قاد برسيس بوقفو مرايك ماركا برسيس مرتنو غوفرا لغا قادي ودولدو مرايكنكنا بقولي أدود كالدوان هاهاتو لكن وحال oo hadii mar fura laga qaaday mar hadii application laga qaaday hal shay hal meel weeye oo way soo heli doonaa so don't try gidi wadamada aan loo ogolay in way tiro badan yihiin inta badan wadamada ay Soomaalida joogaan oo kale kuma jiraan laakiin wadamadu sida ay u jeedaan oo kale Afghanistan oo kale to wadamadu tiro badan oo heeri ay ku jirto Hungary inta badan Soomaalida ma joogaan kuwaana kala ka siimid Japan, Latvia, Poland, Portugal, Republic of Korea wadamadaani kuma jiraan wadamada dadka laga soo qaadi doono sida aan ku soo sheegay listiga halkan ku qoran way sii socdaan wadamada way badan yihiin sidaan sheegay Mareykanka haduu joogo kale qaxootinimo looma ogola qofka imise qaadan kartaa marka su'aasha aad u soo laabatay ayaa taas ah waxay qaadan kartaa muddo 6 bil ilaa 3 sano ah waa in dadku ay maraan proseski anaguba aan soo marnay markaan wadankan imaaneyno qaxootiga ku soo galeenay baaritaan aad u fara badan ayay maraan oo maxay tahay interview baa laga qaadaa caafimaad baa la mariyaa in taasoo dhan ayay mari doonaan marka taa xilliga uu qaadan doono waa 6 bil to maxuu ahayd ilaa 3 sano ay qaadan kartaa shanta qof maxaa laga rabaa howlaha dib u dejinta ayay mas'uul ka noqon doonaan saa la socotaan ba dadka markii wadanka la keeno hay'ad ayaa mas'uul ka ah hay'addu maxay qabataa gurbay dadka u sii kireysa kaarka ciirtay u buuxisa maxuu ahay ta shaqada meeshii ay geysaa meesha social ka laga buuxsada ayay dadka geeyaan waxa soo dhan markii dadkaaga lagu keeno ama qofkii aad keensatay aday kugu soo wareegi doonaan een hawlahaas waxa kamida sida airport oo kale lacagta la iska rabaana waa $2,425 cala qof kaba soo qaad qoys waxa rataa inuu u dacwooto ee habaryarta dhashay habaryarta ninkeeda iyo 8 cunugo kaleeto waa 10 qof marka lacagtaas aad ku dhufanaysaa oo ah $2,425 aad ku dhufanaysaa 10 qof marka hal mar lacagta ma wada aha laakiin hadii aad boqolkiiba 6 haysto sida ay $2,425 application-ka waa sii bilaabi kartaa laakiin waa inaad cadeyn kartaa inay lacagtaasi meel ku taalo hadii marka nin naag is qaba rabti inaad soo qaado lacagti waxay noqonaysaa adi lacag 6,000 ku dhaw 6,000kaas kun ama 6,000 lacagta ku dhaw waa inaad haysataa boqolkiiba 6 ay meel ku taala oo na cadeyn kartid maxaa lagu cadeeyaa America san horey idin kugu sheegayba waxaan waraaq ku qornayeen waraaq aan lagu cadeyn karin maba dhicinba hadba inaad marka bangi ay yaalaan waa inay warqad ku cadeyn karaan gurajitintooda ayaa laga rabaa oo muddo 3 bilood ama 9 maalmood kun xisaabtan wax kasta oo gurigaas quseeya laga rabaa guri inta dadku xartid ma dhigi kartid jaqafkii wax lagu cuni lahaa ma yaalo kursigii lagu fariisan lahaa ma yaalo all of those things adaa laga rabaa waxyaabaha kale oo laga rabo waxaa ka mid ah sida macuunta aan sheegay kuraasta guriga taala cuntada wax kasta oo qof guri soo degay u baahnaan lahaa oo hay'adda dib u dejinta ay bixin lahayd adaa mas'uuliyadeeda qaaday adaana laga rabaa sagaashan maalmood ama 3 bilood ku xisaabtan cuntadooda gurigooda maxuu ahaa dharkii gashan lahaayeen shaqada gaariga ku tagi lahaayeen sidii looga soo qaadi lahaa anything oo qofkaas qusheeya 9 kaal maalmood adaa mas'uul ka ah marka muddada 9 maalmood gudahooda ah ayaad waxaad ka caawin doontaa siday ku buuxsan lahaayeen dokumentiga ama sharciyada waddanka dadka qaxootiga kala duwan dadka qaxootiga markay waddanka soo galaan saa la socotaan bo I-94 wax la dhahay haystaan I-94 ka marku waa sharci dhameystiran darajooyin kala duwan ayuu sii yeeshaa laakiin waxay diyaar u yihiin ama eligible u yihiin maalinkay soo galaan inay shaqo bilaabaan marka waxaa la buuxinaysaa social code kale
waxaad la buuxinaysaa muxuu ahayto gaariga muxuu ahayto license lagu wado ama caymiska shatiga loo yaqaano iyo waxaad la buuxinaysaa muxuu ahayto selective service registration oo ah in hadii lacag la dag Mareykanka uu dagaal gado waraaqaha kulligeenba aan soo saxiixnay in dadkaas ay Mareykanka u dagaalami doonaan awal waxay ahayd nimanka jira rag jira 18 ilaa 26 laakiin hadda waxa la laysla waday wali arano in laga dhigo selective service lagu daray dumarkana waa lagu dari doonaa ayaa meesha ku jirtay maxaad kala ka sameyn doortaa ciirto kale ayaad ka caawin doontaa sababtoo ah 9 maalmood markii la dhaafo dadku meel ay aadaan waxay cunaan iyo gaari ay wataan iyo kaar caafimaad ayay u baahan yihiin adaana masuulka ah daruuri waxaa ka mid ah caafimaadka jirka iyo dhimirka sida jihaar oo kale waxa ay qabato oo kale caafimaadka ayay qabtaan hay'ado noocaas oo kale inaad la xiriiriso oo laga caawiyo caafimaad noocay rabaan baha ahaadaan luuqadoo kale aad ka caawinaysaa shaqo ka caawinta iyo waxyaabo aad u tiro badan marka waxaan rabaa inaan hal shay ku celiyo oo ah 9 maalmood adaa qofkaas mas-uulka ah everything oxygen ku neefsanayo waxaan ka ahayn dawladda shay looga maamuxu waxay ta kama heli kartid everything adaad masuul ka ah taasaan rabaa dadka inaan ka dhaadhiciyo oo guriyaana laga rabaa hadhow ugoo oo ma dhigi kartid anuu ila soo degay iyo saanay ahayd iyo waa inaad u shaqeysaa sida hay'adda dib u dejinta ay dadka u dejiso kaleeto inaad u fikirtid waayo waxaa laga rabaa warbixin marka inta lagu dhaho waxaana qof heblan soo qaaday meel heblan dejiyay saana yeelay cid ka yeelay Soomaali muddo 3 maalmood ah waa inaad warbixin dhiibtaa oo waxaad kala diibaysaa 3 bilood warbixin ayaa diibi doontaa haddana 6 bil iyo 12 bilood muddo sanad ayaa waxaa laga rabaa warbixin warbixintuna waa wax qoran oo report oo dheer maxaa ku sameyn kartaa warbixintaas oo kale maalin waraaqad sameysanaysaa oo kale waxaad leedahay caashe iyo faraxaan maanta Mareykanka keenay caashi farax maalin heblay Mareykanka soo galeen taariikh heblo ama xilli hebel documentation waa inaad wax walba aad qortaa because hadhow markaad qoraalka ama report-ka aad dhiibayso kuwaas oo ku anfici doona waraaqo yar aad sameysanaysaa xilli hebel maalin heblo taariikh heblo airport-ka kasoo degeen meel heb waxaad u shaqeynaysaa ogow sida hay'adda dib u dejinta hay'adda dib u dejinta ahi wax walba waa la diiwaan geliyaa oo documentation ayaa jira marka report-ku ma noqon doono mid la leeyahay aniga waxay maxaad meel heblay degeen waxaa laga rabaa details macluumaad dhameystiran sida Soomaalida anaga aan inta badan ku shaqeynaa waxay tahay we don't like su'aalaha tirada badan ma jecelin wadankaana sidiisaba macluumaad iyo warqad buu ku shaqeeyaa saa la socotaanba mas'uuliyadaas aad horey ugu celceliyay mar walba 9 maalmood adaa laga rabaa oo adaa mas'uulka ah barsayska ugu ama markaad application-ka bilaabayso hal qof ayaa 5 qof hormuud u ahaan doona oo coordinator ah qofkaasi waa inuu training maraa 5 qof oo dhameystirana waa inay ka gudbi karaan baaritaan background check ah kaba soo qaad cunuga ayayada u tahay oo kaleeto markuu 15 sano jiray booliiska ay xireen oo kale oo something dhacay haddana 20 jir 30 jir ah background check kama gudbi karo qof background check ka gudbi kara waa inay 5 qof ay ahaadaan oo dad noocaas ay yihiin weeye hal qof ayaa marka masuulka halka qof wuxuu sameyn doonaa application ku buuxin doonaa bangiga asa fur doona saakay waxaa la ii sheegay dadka qaar inay damceen inay 5 qof bangiga isla tagaan looma baahna taas hal qof ayaa bangiga tagaaya halkaas qof ayaa muxuu ahayto soo furaya qofkaas ayaa masuulka ah gruubka oo dhan oo dhameystiran marka su'aalaan qaadi doonaa hadii alle idmo barnaamijki oo dhameystiran intaas ayuu ahaa website kooda waxa weeye www.welcomecorps.org waxayna leeyihiin calaamad buluug iyo gaduud ah
dad organ ku jirto marka internetka dadkanagu markay galaan oo internet iskama fiiriyaan muxuu heeyto websiteyada website la hayeesinaayo qolo kale oo xamaalaneysa website ay ku xamaalaneysa ku soo bixi doona mar walba website iska fiiri ogowna qolada dadka saxan oo sida daacadda ugu shaqeynaya programka marna kuma dhihi doonaan si aan waxaaga u eego lacag hibla keen yaan lagu khiyaamin yaan socialkaaga meel cidlo ah gelinin oo aadan ogeyn fadlan fadlan iska fiiri sababtoo ah waxaa soo baxay dad aad uga faa'iideysanaya inay dadka khiyaamaan aan waa la kala xamaashaa adduunyada saas u shaqeysaa markay meel wax ka soo baxaanba waa fursad fursadda dad saxanna way ku jiraan qolo aad u badanna way ku jirtaa marka mar walboogow anyone oo internetka ku jiro oo ku dhaho lacag hiblo keen waraaq hiblo waa inaad buuxsataa adoon lacagtaas isiinna waxba kuuma samayn doono please don't qofkaas waxba kuuma soo wado khiyaamuuna wadaa waxaad qabsan kartaa qareen baad qabsan kartaa lawyer ama waxaad u tagi kartaa hay'adaha dib u dejinta oo kale ama nan profitiya jiri doona waa idin la soo wadaagi doonaa haddii aan la idmo markay soo baxaan oo dadka ka caawiya barnaamijyada laakiin aniga waxa dhan aan barnaamijkan u sameeyay ayaa waxay tahay inaan maamooyinka iyo adeerada masaakiinta ah oo fixed income-ka SSI-da qaata aan lacagtooda laga khiyaamin oo aan meel aan waxba ka soo bixinin aan laga gelinin marka internetka hadii lagu jiro fadlan lacag magacaaga iyo lacagtaada midna ha gelinin because qofkaas wuxuu rabaa ha ahaado probably they lying to you been ku sheegoyaan iskuulada horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal afar xarumood oo ku yaala wadada Morris Road oo kala dugsiga hoose midka dhexe iyo laba kuwa sare waxa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hoggaamiyasha mustaqbalka ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan talaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada aadistooda iskuulada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhamaad lahayn hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin barnaamijyadeena Robert Isku waa hal abuurro ka dheeraada fasallada deeqaha waxbarasho ee dalada concept waa kuwa lagu kobcinayo sarana loogu qaadaya ardayda waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyagoo dhigta dugsiga dhexe kuwa college-kana iyagoo jooga dugsiga sare I started getting like some credit. Waxaan helay dibcaha college ka kor inta aan aadin college ka. Runtii waa fursad muhiim ah in aad hesho shahaadada college ka adigoo dhiganaya dugsiga sare. It's a great way for. Wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku hormarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada college ka. Waxaan ogahay in hadii aad timaadaan iskuulada Horizon in caruurtiinu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh iskuulada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylasidooda si bilaash ah iyagoo ka soo qaadaya guryahooda kuna celinaya hadii ay Columbus degan yihiin Horizon macaadka sayniska iyo waxbarashada ee Columbus